maxkamadda gobolka maroodije ayaa xukuno kala duwan ku riday eedaysanayaal u xidhnaa inay sheegteen in loo doortay maayir iyo ku-xigeen caasimadda hargeysa. maxkamadda xukuntay eedaysanayaashan ayaa sidoo kale sheegtay in xubnahani loo haystay dembi qaran, xubnaha la xukumay ayay magacyadoodu kala ahaayeen. caaqil xasan waxaa lagu xukumay 4 sannadooda xadhiga, xuseen shabeel waxaa lagu xukumay 3 sannoo xadhiga, xasan kaam liibaan waxaa lagu xukumay 2 sannoo xadhiga, halka cabdiqani madoobana wax dembiya lagu waayey, sidaa darteedna ay maxkamaddu xorriyadiisa u celisay. bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanayana ku jirna ayaa ahayd markii ay cabasho ka soo jeediyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasoo keentay markii xubnahani ay sheegteen in maamul loo doortay in xabsiga loo taxaabo, waxaana xukunkani xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodije Axmed Dalmar Ismaaciil. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.